السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اسكو soo noqod wanaagsan saaxiibayaal. Waa macalin cigaal muuqaaladan aad baan maalmahan ay nooga yara joogsadeen oo yani bishii Ramadaan iyo wadici iyo wixii kasii dambeeyayba muuqaalo ma soo gelin. Marka aad baan idinka raali gelinayaa. Intaas kadib waxaan noo bilaabatay bishii Abriil. Haddii aad xasuusatay intaan nala socotay waxaan isku dayeynay in sanadkan 2025 aan ka dhigno the best year of our life, sanadkii nolosheen ugu fiicnaa aan ka dhigno. Saddexda bilood hore wayna soo dhaaftay. So insha Allah taala waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku faaqidno number 1 inaan dejino sidee loo dejiyaa ahdaafta 9 beri ee soo socota. Okay, dabeeto insha Allah taala waxaan rabnaa inaan isla fiirino waxa loo yaqaan farqiga u dhaxeeya goals and systems. inaan ahdaaf degsano iyo inaan system samaysano oo nolosheena ah. Okay, intaas la fiirino horta soo dhawaada mar kale. Waxaan ahay macalin cigaal. Haddii aad nagu cusub tahay aad bay noo farxad gelinaysaa nagu soo biirtid. Waxaan ahay qoraaga buuga caawiyaha ardayga iyo youtuber inta badan ka hadla arrimaha horumarinta shakhsiga iyo waxbarashada. Qodobka koowaad haddii aan ku horumarno sidii aan u degsan lahayn ahdaafteena saddexda bilood ee soo socota Abriil, May iyo June. Number 1 waxaan la ka rabaa in aan reflection samayno, in aan dib u eegno saddexdii bilood ee la soo dhaafay sanadka u horeeyay. So saddexdaas bilood maxaad soo qabsatay? Maxaa ka qaldanaa? Maxaad rabtaa inaad horumarisid? Maxaa caqabadaha ku haystaa? Caqabadaha ku helay xal ma leeyihiin? Intaas markaad dib u baartid ayaad waxaa samayn kartaa dabadeed inaad dejisid 9 cisho ee soo socda in aad haddana ahdaaftada dejisid. 1 iyo 2 iyo 3 ayaan rabaa duu ilaahay 9 cisho ee soo socda in aan qabto. intaas markaa samaysid dabeeto waxaa laga rabaa in aad keep track intaas aad dejisay in aad everyday ku dhex jirtid oo aadan ka harin. qaladaadka dadka ay sameeyaan waxaa kamid ah in qofku sanadku markuu bilowga uu yahay January in badan oo ku celceliya January revolution wax la jirta oo dadka badan saameeya. January markii la gaaro qofku inuu buug qalin qaato 1 2 3 4 sano baa raba inaan sameeyo. Laakiin standardkooda noloshooda waa caadiga ee maalin kasta waxa ay qabanayaan iyo ahdaafta ay dejiyeen waxa laga yaabaa in aysan isla lahayn oo isla socon. Okay, marka intaas laga soo tago oo aan sameeyno inaan dib u eegis sameeyno dabeeto boorka iska jafno ahdaaf cusub aan 9 cisho dejino. intaas kadib hadii ilaahay maxaa rabaa muuqaalkan kooban inaan isla eegno waxa loo yaqaan dadku inta badan isku qaldaan goals and the systems. in aad ahdaaf degsatid muhiim ma tahay? Yes, taas waxa waa dood kama taagna qofku in uu hadaf leeyahay wax dood ah kama taagna. laakiin waxa waaye hadafka direction-ku ku sheegaya. tusaale ahaan aniga waxaan rabaa inaan aado Baydhabo. tusaale ahaan waa so direction-ka hadafkayga waxa waaye in aan Baydhabo aado. laakiin aniga Baydhabo gaari baan ku aadayaa, diyaarad baan ku aadayaa, maxaa la yiraahdaa haddaan gaari ku aado waqtiga intaas sii soconayo magaalo Hiblaayo sii mar magaalo kale sii mar joogtiinta seerkaas socodkaas waxaas oo dhan waa system. So marka hadafku waa muhiim laakiin waxa kale oo ka sii muhiimsan oo asna meesha ku jira waxa la yiraahdo system inaad samaysid. Okay, see u sameynaysaa tusaale ahaan kaba soo qaad hadafkaaga wuxuu yahay in aad 10 kg inaad culeyskaaga ka dhintid. So 80 kala ama 90 ta waxaarta inaad 10 isku soo dhintid hadafka ka dhigata. jihada u socod waxa waaye inaad miisaankaaga 10 kg inaad ka dhintid. Okay, systemka aad sameynaysid marka waxa waaye oo goalska dhibaatooyinka u leeyahay waxa kamid ah haddaad 10 kg aad iska dhintid hadaad iska dhintid kadib maxaa xiga? So 90 baa ahayd 80 baa iska soo dhigtay kadib maxaa xiga? meesha ma ku joojinaysaa dib baa ugu laabanaysaa 90. laakiin ka waran haddaad sameyno system ah in aan caafimaadkeena hagaajino, cuntooyinka aan iska hagaajino, in aan jimicsi sameeyo everyday maalin kasta ah oo nolosheedaba aan system noocaas u sameeyo. marka joogtayn bay noqonaysaa wax everyday nolosha caafimaadka jirkaaga inaad ka shaqaysid. ka waran tusaale ahaan waxaad rabtaa in aad quraanka bishiiba mar dhammaysid tusaale ahaan hadafkaas waa sida marka hadafkaagu u hirgalo system da u sameeyay ka waran aad tiraadid nolosheeda maalin kasta waxaan akhrinayaa quraan intaas. So marka system wuxuu noqonayaa aan joogsi aan lahayn. Okay, marka waa fahnay ahdaafta waxay noo tilmaamaan jihay noo tilmaamaan. systemkuna wuxuu noo sameeyaa wax joogto ah oo mar kasta aan ku celcelino noo sameeyaa.
soo marka sidee ku samaysan karaan system knowledge ku samaysan karaan. Number 1 waxaa laga rabaa in aad start small, wax yar inaad ka bilowdo laga rabaa. inaad tiraahdo tusaale ahaan aniga maalin kasta waxaan akhrinayaa hal book qoraal, waxaan akhris waxaan sameynayaa hal book quraan akhris waxaan sameynayaa hal book tusaale ahaan oo kale. jimicsi waxaan sameynayaa one simple push up, waxaan maraan 2 push up yar oo sahlan baan sameynayaa, ama 5 minutes baan sameynayaa jimicsi ah. So small kaas waa ka bilaabaysa. Okay, intaas markaad sameysid maxaad ku xijinaysaa marka? waxaad ku xijinaysaa focus inaad diiradda saartid waxaas, inaad iska kala go inaad diiradda saartid, oo marka shaqooyinka aad qabanaysid in aadan waxyaabo kale aad ku dhex dardarin, aad wixii yar ka haya aad samaysid inaad diiradda saartid. qodobka kale saddexaad waxa waaye inaad joogtaysid oo aadan kala reebin. tusaale ahaan waxaad tiri 5 minutes baan rabaa maalin walba 5 daqiiqo inaan jimicsi sameeyo, 5taas daqiiqo in aadan kala joojin, maanta samee. dabadeeto insha Allah tacaala wixii aad saas u sameysay isbedel fiican ayaa ka gaaraysa. qodobka marka kale faa'iido leh oo hadafku iyo systemka kala duwan yihiin waxa waaye goalsku wuxuu leeyahay wax loo yaqaan stress. tusaale ahaan hadii aniga aan degsado in aan bishii akhriyo 2 book oo kale, tusaale ahaan hadafkayga duu yahay, ama tusaale ahaan in aan 10 kg iska dhimo hadafkayga duu yahay, in aan quraanka 2 jeer bishii dhameeyo hadii hadafkaygu yahay. haddaad hadafkaaga inta badan bishan iyo bish ku xigtay gaari weysid, stress uu leeyahay qofka, macnaha yacni waxaa ku dhacay walwal baa ku dhacay. sababaha adiga hadafka u gaari lahayd waa maxay? noloshaada shaqo kama qabid, meelna uma socotid, qofka stress baa ku dhacay. laakiin systemsku waxay free ka yihiin qofku in uu maxaa la yiraahdaa stress iyo walwal inuu dareemo. sababtu waa maxay? wax yar qofka ka bilaabaya waxaas uu joogteynaya. so markaad joogtaysid inta badan diiradana ma saaraysid meeshii u dambeysay. ahdaaftu waxay diiradda saaraan yacni directionka u dambeeyay loo socday, laakiin systemku wuxuu diiradda saaraya shaqada maalin walba aad qabanaysid. maalin walba daad 5 minutes jimicsatid oo system noloshaada auditisa uu yahay, yacni waxa meesha ka walwashid ma yaalaan. laakiin haddaad noloshaada tiraadid waa in aan 10 kg iska dhimaa ama 20 kilogram iska dhimaa, dabadeeto maalin ilowdid ayaan joogtid marqabda waa niijibis aniga waxa waaye waxba ma qabsaday, aniga waxa weeye intaas oo jeer baa isku day inaan culays ka dhimo, intaas oo jeer isku day inaan wax akhriyo waxa ma akhriyo, halkaas dhibaato ka imaanaysa. marka saaxiib insha Allah tacaala muuqaalo kale xiriirana waa soo dhawaada oo ay kamid yihiin bil iyo book insha Allah tacaala. wixii istaan u maalinaya muuqaalkaas mar dhow insha Allah waa soo gelin doonaa. waa in salaamay.